Injineer Maxamed Haashi Cilmi oo hore u soo noqday wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo dul istaagay qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay dowladnimada waxaana u tilmaamay in qabiilkii dowladnimadu meel wada mari karin isagoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixin ugu baaqay inay ka leecato wadooyinka ay mareen xukuumadii ka horeeyay arrinta la xiriirta qabyaaladda isagoo arrintan ka hadlayna wuxuu yiri qaranku waa wax la soo ururinayo oo la isu keenayo oo danahooda laga shaqeynayo oo si wax loogu kordhiyaa lagu fikirayo qabiilkuna waxa weeye waa qayb la leeyahay muxuu ahaa innagu qolada haddaynu nahay aynu waxayna saayasaan idhaahno aynu halkaa marar sii hebelbaa sidaa samay waa kala kaxayn iyo muxuu ahaa qaybin waxay ka bilaaba wuxuu ka bilaabmaa qabiilku labada walaalaha inanka iyo inanta ayaa inanku wuxuu dhalaana waa sokeeye inantu waxay dhashaana waa shisheeye halkaasuu ka bilaabmaa qabiilku dabeetana wuu fidaa-uun wuxuu socdaa muxuu ahaa ilaa ta u dambaysa kolka dabeeta xaaladdeenna maanta eegto waxa weeyaan horumar ma gaadhi karo wax dowlad hagaagsan oo nidaamsan oo dadka wax u qabanaysana ma samayn karo inta aynu muxuu ahaa qabiilka ku shaqaynayno saboolku horta qolada yar tirada yar waxba looma ogola oo kolka qabiilka laga hadlayo waxay yidhaahdaan wasiirka ayaa la jecelyo waxay odhanayaan kama muuqanno muxuu ahaa meeshaas yacni waxa weeye haddaanu reebel nahay wasiir ma lihiin haddii wasiir 70 wasiir baynu yeelanay berigii dhoweyd 70-kaa wasiir waxaa ka ku yidhina lama hayo kolkaa wasiirku wax ma taro reerka waxba uma taro allaahumma inuu odayaasha iyo kolba ciddii u baahan madaxweynaha tuso intaasaa inta badan muxuu ahaa loo wataa kolkaa waxa weeyaan horumar ma laha qabiilku waana layshaynu weligeedba oo inta muxuu ahaa lagu looltamayo muxuu ahaa halkaas annagu intaasaan leenahay annagu intaasaan leenahay muxuu taraabo laysma weydiino 70-kii wasiir inuu lahayn berigii dhoweyd maxay keeneen bal laysma weydiin waxay ahayd in laysweydiiyo la yidhaaha maxay keeneen kolka waxa weeyaan qabiilku waa eex cadaaladda wuu ka fog yahay shaqadii way xumaysaa shaqadu way ku xumaataa waxa weeyaan haddii dhowr inan soo doontaan muxuu ahaa shaqo soo raadsadaan waxaa la odhanayaa keeba innaga ah priority-ga waxaa la siinayaa mudnaanta waxaa la siinayaa in waliba kaa iyaga ah ayuu mudnaanta siinayaa kolkaa waxay ahayd in waxaan odhan lahayn dowladdeena ha ka leexato dariiqa hore ha ka leexato dadka wax wax u tara ha qabato ha ka baxdo muxuu ahaa kharashka faraha badan ayay gelin kharashka faraha badan ee kuwii hore muxuu ahaa ku jireen ha ogaato inaan qabiil iyo reerreer waxba lagu gaarayn danaha dan yarta ha soo ha abaarto oo waxa loo qabto saboolka iyo dadka dan yarta shaqaalaha ciidamada dadka wax keenaya wax ka shaqeynaya halloo dadkuna ha sameeyo ha ka dalbato dadka dhallinyarta iyo wixii meherad doonaya wixii ay qabsanayaan waxa la yimaadeen Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.